baan maanta doonaya inaan shirkan jaraa'id saxaafadeed aan kaga hadlo. mid waxa weeye sida ay idinka warqabtaan maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyay. hadalkaas oo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa arrimihii berigii dhaweyto kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo maxaan ku dhahday meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahday Puntland iyo meelo uu magacaabay. nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin waxay halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka dowladda Somaliland. aad iyo aad bay uga xun tahay. waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 1990kii intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii muddada 30 sanadood ku dhawaadka ah xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qoto dheer oo derisnimo walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba xidhiidhadaas oo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya. haddii ay tahay xagga dhaqaalaha haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba dowladda Somalilandna weli way haysaa wayna ku adag tahay in xiriir saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda ku aynu wadaagnana iyadana aad iyo aad bay ugu adag tahay. waxaa la xusid mudan berigii dhaweytay shaqaaqadu ka dhacday kilalka waxa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaan ku raahday ku dhex qarsoomay aan jirin. gaadiid aad iyo aad u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. waxa laalay wixii Soomaaliya lala galay hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay iyaga hadday isweydiin doonaan inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland in Itoobiya ugu celinay. halkan xerada booliiska ayaanu ku soo bandhignay wakiilka consuliyadda Itoobiya u jooga maxaan ku dhahday Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuu goobjoog ka ahaa. waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayay bajaajya ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday madax dowladda Itoobiya kuma dhex qarsoomi karto. midda labaad dowladda maxaan ku dhahday Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. mana jirto
waxaan maxaan ku dhahday geeska africa masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka somaliland iyo dowladda etoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay saaxiib nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. waxaan jecelahay inuu arrintaa dib u saxo.